Soo dhawaada topic aan ka hadleyno waa wax xoogaa yaraan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa waaye dowladda Soomaaliya oo siisay ganacsato oo xuuti ah shatiga lagu ganacsado xoolaha lagu dhoofisho Soomaaliya. Maalin horeda maxaa helay ganacsato ka qaylinaysay mataqaanaa in laga wareejiyey. Badanaa xoolaha marka la dhoofinayo waxaa jira middleman oo dhoofiyo oo iyo ganacsatada u dhexeeyo waaweynka, kabacdi saas wax ku dhoofiyaan Sacuudiga geeyaan, meelaha wadamada carabta geeyaan. Meelaha ugu dhof ugu badan ugu weyn waa naqaanaa waa Somaliland, dhinaca Hambosaaso, danna Muqdisho jirto iyo Kismaayo hadda dhow bilaabatay. Marka dhowaan waxaa dhacday ganacsato badan oo ka qaylinaysa, marka marar badan la ii sheegay, marka I wasn't interested. Laakiin adiga laba beri ka horaan mataqaanaa aan qaar wacayn wareystay ina sheegeen mataqaanaa arintan Soomaaliya la xiriirto dhoofitaanka xoolaha. Dowladda Soomaaliya iyo heshiis la gashay wasaaradda dowlacada beeraha oo xukuma Maxamed Maare inay heshiis la galeen mataqaanaa nin xuuti ah oo ganacsada ah inuu dhoofiyo xoolaha. Dowladda 30% la siinaya Xasan Sheikh, 10% uu Maareeye qaadanaya, 10% nimankan ganacsato ee dowladda gooni u siisa inay keenaan xoolaha ee ninkan xuutida u keenaan ama ganacsiga. Inta kale soo hartana ninkaas xuutida la siiyo. Taas marka waxay tusaysaa in dowladda Soomaaliya hadda ka horna waa ka hadla marar badan in ay kusii dhawaanayso xuutida relation ee la yeelanayso iyo Iran. Marka hadda waxay cadeynaysaa taas inay run noqonayso. Waxaa kala jiro mataqaanaa waxyaalaha oo dhinaca arintan soo dedejiyayna ay tahay wasiirka beeraha Maxamed Maareeye oo kasoo jeeda Somaliland, oo aaminsan haddii la rabo in Somaliland wax laga bedelo, dhaqaalaha laga galo, Somaliland saa ula socotiin 70% G D P-da dhaqaalaha soo galo waxay kasoo gashaa dhoofitaanka xoolaha. Arintan waxaan umaleynaa haddii ay Sacuudiga ay maqlaanna, umaleynaa inay waxyaalo badan iska bedeli doonaan, ay diidi doonaan. Waxaa meesha ku jira aysna Chinese oo interested ku ah in xoolaha Soomaaliya license la siiyo, laakiin oo price ka raqiisan dhinaca Sacuudinta ay ku baxshaan ka raqiisan oo rabo. Marka taasna waa jirtaa, siyaasada kale dhinacaasna ka socotana waa jirtaa. Waxaa jira kambaniyaal oo Jibuuti kasoo jeeda oo mataqaana ayakana involve ku ah processkan, how deep they are ma aqaana, laakiin adigu waa heshiis ka dhexeeya dowladda Soomaaliya, Maareeye, wasiirka beeraha uu hogaaminayo, oo arintan soo dhameeyey. Marar badan uu ku jiraa, meelo badan uu ku jiraa, hadda ka horna xoolo dhoofitaankana waa ku jiray, dhoofitaanka maxuu ahaa kaluumeysigana waa ku jiraa, ganacsato oo mataqaanaa maxuu ahaa lagu tuhmay inay shabaab la shaqeystaan oo kaluunku dhoofishaan oo la shaqeysto. Marka waxaas dhan hadii laisku soo diro adiga hadda dowladdan Soomaaliya hadda joogto oo lacag la'aan haysa, dhaqaale darre haysto, dadka xamarna hadda ay joojiyeen inay lacagta siiyaan canshuurta baxshaanna, ay keenayso in meelo badan mataqaanaa inay usii guurto. Marka waxyaalahaas oo badan isku soo darsamo hadda, marka nasiib darro in la siyaasadeeyo ganacsiga xoolaha dhibaato weyn ku keenaya meelo badan. Hadda Muqdisho kale waa laga wareejinaya in xoolaha laga dhoofiyo, aad ay u soo badanayeen. Xoolaha ugu badan Soomaaliya dhinacan waxay ka yimaadaan gobolladan dhexe, shabeelada dhexe, Galmudug ilaa mataqaanaa maxuu ahaa Galguduud iyo ay ku yimaadaan. Marka mar dhow waxaa loo dhoofi doonaa dhinacan, loo badi doonaa Boosaaso iyo Berbero iyo Mayd meel lahay ayadana iyo Kismaayo. Ganacsigaasna mataqaanaa aada isku bedeli doona. Marka taasaan rabin inaan update ka yar ka baxsho, kolley waxay faahfaahin oo sii dheerna waa sii imaan doontaa.
لكن أرنت أرن أصب واي تارجت كوكو بدن اللي سمينا عندنا عن سومال لأن لو تارجت غيري ومنطقنا إيكونوميكلي أو وحوين نسكب بدل دونا صلوا والبا الله. السلام عليكم كل دمك السلام أي this is obviously very interesting مركها مسواش الدنيا كويديو حويا محي سامين كل هاني دونتا سومالي لاند and also what is the involvement with Djibouti Djibouti marar badan ay isku dayday xoolaha laga dhoofinayo Soomaaliya inuu soo wareejiyo Saudiyaanka iyo marar badan kala hadashay in ma taqaana aanu qabateen ugu soo rogo iyo si ayada ay u qaadato waa u hors gali weeyse laakiin kambaniyadan hadda oo Djibouti ku wada wax laga yaabo dhinacaas tii inay soo celinayaan maana hore dadan ka soo saaray ma taqaana research on kala Djibouti sidii xuntida kula shaqeystaan marka dhinacaas inay ka socdaan ninkan Yemeniga xuntida Djibouti ma degan yahay Yemenna ma degan yahay marka possible connection dhinacaas ma uu jiraa laga yaabaa واصح نا thank you very much I appreciate it هذا مرك إن شاء الله أسك سوق قبيننا كلي أبديت وح أبديت عندنا عنا واني سوشي جدا ومع سنتين السلام عليكم